labaadna waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha Soomaaliland dibadda iyo gudaha ee aad uga damqaday xaliga iyaga haaraanta ahaa ee wax halaaliya wuxuu ku sababaysnaa jirin. aad baan horta dadweynaha dal iyo dibadba uga mahadcelinayaa, gaar ahaan xisbiga iyaga wicid, madaxda, guddoomiyaha, xogeyaha dhammaantoodna aad baan iyagana uga mahadcelinayaa. waxaa kaloo u mahadcelinayaa bahweynta miidiyaha ee maanta halkaan noogu yimid dari fosaar. waxa weeye horta maanta doorashadaydii sidii baan ugu taaganay, waxaanu caddaynay inaan kana tanaasuli doonina, oonu sidayadii nahay musharaxiintii aanu nahay halkii ka wadanayno. waxaana la yidhi waad ogtiinoo annagoo hawl xildhibaanka ducaa een aabihii laan loo qabtay annagoo joognoo laba awr ku qalnay in naloogu yimid oo 10 gaari oo RRU naloo keenay. maanta waxay noqotay in ducadiina la yidhi lama tegi karo oy xadhig noqotay. laakiin wixii dambe horta dib baanu idinka sheegi doonaa. de horta annaga dembigan nagu haysto dembi aad iyo aad u fool xun weeji, wax dembi annagana galnay ma jirto. waxaan halkan ku caddaynayaa markii horeba inaan waxba aniga tanaasuliyo iminkana ma tanaasuliyo inaan weli sidii u taaganahay. kolleyba mar hore mar shalleyba iminka waan soo baxnay, iminkadnu ma soo baxnay, weli horta shock baa nagu jirta. annagoo faraxsan oo ku faraxsan inaan reerkeennii iyo carruurteennii arkayno, haddana dee su-aal weyn ayaa isweydiin leh. waxaan halkan u mahadnaqayaa xisbiga ucud oo iyo taageerayaashiisa iyo shacabka Soomaaliland dhammaan oo aad iyo aad dee noo soo dhaweeyo natusay de inay taageero badan ku leenahay.